hagaag khayr allah ku siiyo. waxaan jecelahay iminkan inaan kusoo dhaweeyo sheekh maxamed idriis oo asagu ila fadhiya. waxaan ugu soo socdoo kale sheekh bashiir axmed salaad iyo dad fara badan oonu jecelnahay barnaamijkan nagala qeyb qaataan. sheekh umar waanu u noqonaynaa, weliba deeq darajo iyo south africana dib baan ugu noqonaynaa. sheekh maxamed safar baad ka timid, xilli dambaan barnaamijkan kuusoo sheegay waad naga aqbashay. allahu jala jalaaluhu fi miisaani xasanaatik. jazaak allah khayr cabdilxafiid, waa dhowahay insha allah. waana ku faraxsanay inaan kala qeyb qaato barnaamijkan arrimaha bulshada oo looga hadlayo arrima khuseeya diinteena iyo dalkeena iyo ummadeena. sheekh maxamed, wasiirka waa maqlaysay, waxa uu yidhi doorkii culummada waa in la helaa oo ay caddeeyaan xaqa, ay caddeeyaan oo la helo waxa ay hortaagan nabadda ama dadkaa da-yartaa oo qaarkood culamaa udiin waaweyn ay ku jiraan, waxaa ka hortaagan inay iftiinkaa noo baxay ee dowladda xalaasha taageeraan. alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. ama bacd, waa arrin sax ah oo culimadu iyaga ayaa ilaahay subxaanahu watacaala u xil saaray kuna wareejiyey in la weydiiyo wixii sharciga ilaahay subxaanahu watacaala u dhigayo, siduu alle subxaanahu watacaala uu yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi waid akhada allahu mihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. inay caddeeyaan culimadu ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ballan kula galay. marka ballantaasna culimadu waa waajib saaran korkooda, xil saaran wey inay ka soo baxaan. marar badanna way caddeeyeen si qof qof ah iyo si jamaacanimo ah oo isugu yimaadeen culimadu kulamo ama hay-adda culimada soomaaliyeed ha noqoto oo hadda sida aad sheegteen ra-iiskeedii uu khadka uu soo gelayo, ama se culimada soomaaliyeed meelo kala duwan iyagoo jooga ayay caddeeyeen arrinkan ku aadan qallooca diimeed oo soo galay nimankan dhalinyarada al-shabaab. marka haddana waxaan filayaa in shir weyne loo ballansan yahay maadaama axdaas culculus ay dhacayso. arrintu soo gaartay hadda culimadii masaajidda dhexdeedii xataa in dadkii lagu laayo, weliba dadkii ugu qiimo badnaa ummadda soomaaliyeed oo indheheeda ahaa. marka waxaan rajeynayaa inay qabsoomi doonaan kulama kuwii hore ka waaweyn oo culimada soomaaliyeed isugu yimaadaan ummaddana shaafisa insha allahu tacaala. waa gartay maxamed, waxaanu ognahay dadka soomaaliyeed waa dad ahlu diin ah, culimmadoodana waa dhegeystaan. mar allaale iyo markii qarankii soomaaliyeed uu burburay ilaa iyo haatan dadku waxay leeyihiin doorkii culimmada waa la-yahay. waxaa dhacda marar ka badan inaad qurbaha iyo banaanka ku qabataan muxaadarooyin waaweyn oo aada loogu baahan yahy oo muhiima, bikaas baahi badan bay qurbo joogta u qabtaa diintooda iyo culimmadooda. laakiin ilaa hadda waxaa la la-yahay shirar dalka dhexdiisa lagu qabto oo ka mira dhaliya nabadgelyo la-aanta dalkii hooye ka jirta. marka ma laga yaabaa shirarkan inay ka dhacaan dalka hooye gudihiisa? alxamdu lilah, horta shirarku way kala heer yar yihiin oo arrimaha dee duruufta dhaqaale, duruufta wadciga wadanka, amniga wadanka, waxyaalo badan ayaa diidaya iyo qaabka wadankan uu yahay. sida kulamada ka dhaca masalan hadda wadamadan reer galbeedka oo kaleeto, oo saad ogtahay ayaamo fasax ah oo 3 ah baa jira oo dadku ay fasax yihiin. waxaa jira qaacad waaweyn oo dadku isugu yimaado, waxaa jira dhaqan iyo dhulalkan ka hirgalay oo thaqaafad ah. marka taasa keenaysa dhulalkan ajnabiga in lagu qabto shirar waaweyn oo dhowr maalmood socda. laakiin inaga masalan maalintii dadku waa shaqaale, habeenkii dalka wadan yani dowlad rasmiya oo weyn oo ballaaran oo hanan karta amnigo dhan ay ka jirto ma aha. marka waxay kusoo kooban tahay maqribkii oo kaleeto in la qabto. marka waa la qabtaa nadawaad, waxaa jira 10 sano hadda socday oo ballaaran oo kumayaal ay ka qayb galaan. nadawada boosaaso lagu qabto, nadawada qardho lagu qabto, nadawada hargeysa lagu qabto, nadawaad muqdisho lagu qabto, nairobi lagu qabto, kuwaasoo laga dhegeysto idaacadaha, laga dhegeysto qaab ka weyn qaababka reer galbeedku dadka jooga ama jaaliyadaha jooga ay u dhegeystaan. hadda nadwadii u dambeysay oo garowe culimmadu ay ku qabteen waxaa laga dhegeysanayay wadanka oo dhan intiisa badan ayaa laga dhegeysanayay, idaacadaha laga dhegeysanayey, mikrofoonada laga dhegeysanayey, tuulooyinka loo xiriirinayey, masaajidu iyadoo 3 dabaqa way buuxdo, kumanyaal ayaa soo camirayay. marka lama oran karo wadanka wada culimmadu muctamaraad kuma qalabato. wacyigelintu aad bay u socotaa, mar walbana gaabis wuu jira, waa qiranayna gaabis wuu jiraa. laakiin waxaan isleeyahay juhdiga culimmadu bixiyaan waxa weeye juhdi aada u weyn oo waxa weeye yani haddaan booskooda la geli karin
eedaynta badan in laga daaya iyada laftigeedu way fiican tahay oo ninkii carabka ahaaba wuxuu yihi aqiluu calayhim lowma waylakum war ka yareeya eedaynta badan aad u jeedinaysaan oo sudu lmakaan aladi sudu ama meesha ay ku gufaysan yihiin gufeeya idinku oo meesha idinkaga teedan yihiin idinku buuxiya marka kaalin weyn bay culimmadu ku jiraan gaabis waa jiraa wadankii oo dabiicadiisu ay keentay oo dee kala firdhay oo amnigu u yaraaday waa jira isu socod la-aan badan waa jira communicationkii oo yar waa jira duruuf dhaqaalo iyago ayan dowlad taageeraysa ayan jirin waa jirta wasaarad awqaaf oo maanta miisaaniyad le oo masaajidii iyo arrimihii diiniga daryeelaysa oo waajib dee diini saaran canshuuraha laga qaadayo ummadda qayb waa inay yeelataa dacwada iyo diintu waxaasoo dhan iyagoo culimadu haysan ayay haddana dadaal bixinayaan badan ummaddii inay wargeliyaan inay islaaxiyaan qabaa'ilka inay heshiisiiyaan iyagoon cidi u dirin waajibkooda iyagoo dareemaya maxaa dhacay ilaahay baa subxaanahu watacaala waajibkaa saaray marka culimadu door weyn bay gudanayaan ummaddana u hayaan gudo iyo dibad oo aan cid kaleto iyaga ahi aanay geli karin bataat maba geli karto laakiin intaa ha kasii kordhiyeen baan leenahay waana in lagu kaalmaya oo hadday tahay maamullo iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay keyrkeed waa in lagu kaalmaya oo culimadii hadda markii la isugu soo dhigtay masaajidii xataa inay ka khudbayn kari waayaan duruustii inay akhrin kari waayaan salaadii in la tukan kari waayo iyagu sida maamuladu ay xaras isugu teedeen oo ay waardiyayaal leeyihiin oo staff leeyihiin ayan lahayn haddee marar badan waajibkoodii ma gudan karaan waa dad bani aadam oo dadku waxay dhibaatada ay ku nool yihin ku nool sheekh maxamed idriis jazaaka allahu khayr waa kugu soo noqonayaa waxaanu isku daynay barnaamijkan intaanu ka shaqaynaynay bishii aanu hawada ka maqnayn oo dhan anagoo isku daynay jaanibiye kala duwan oo fara badan inaanu helno dadka al-shabaab taladooda ka go-do balse marnaba waxaa noo suurtageli weyday inay naga aqbalaan invitationkaas oo hawada ay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan waxyaalaha ayagu ay tabanayaan si loo helo dood balansia ama labada dhinacba maxay ta dhex marta xalna markaa loo helo qolo walba qolada kale si toos oo la hadasho in ka badan 6 jeer waxaanu isku daynay inaanu helno ashkhaas aan doonay halkan inaan magacooda ka sheego oo aanu ku tuhmaynay inay hadli karaan taladuna ka goodo nasiib daro way suurtageli weyday laakiin waxaanu ku caawinaynaa ciddii la fikrada ama dareemaysa ayagu inay maaragtay ay meeshii ka maqan yihiin oo isla maaragtay waxaanay tabanayaan iyo waxaan waxal ku imaan karaa khadka taleefanka inaad soo geshid magacaaga bedel meeshaad joogta hanoo sheegin waxaanu rabnaa oo keliya ra'yiga saliimka oo aanu doonayno in maaragtay wax lagu gudbiyo xataa waxaanu idiin ogolnahay inaad hawada soo gashaan oo nala challenge garaysaan oo dhahdaan waxaanu waa khalad waxaanu waa sax waxaanu diin maahan waxaanu waa baadil waxaana xaqa diyaar baanu nahay wixii diina dabcan waxaa ka jawaabaya dadka ahalka u ah laakiin wixii kale oo maaragtay arrimaha ka baxsan isla qaadaa dhigi doonaa waxaan jeclahay markaan inaan ku duwo sheekh bashiir salaad oo ah madaxa culamaa u diinka Soomaaliyeed oo asagu ku sugnaa magaalada Garowe 12 habeenimana loo ogolaaday wariyaasheenu inay interview ka qaadaan Allahu jalla jalaaluhu ha xifdiyo cimrigiisana ha barakeeyo hadaba bashiir sheekh bashiir oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo iyo wuxuu xalka u arko daawasho wacan حتى هدي أمنيا أي تحي مد بعتنا hortagta xarakada al-shabaab oo la fariisatay oo bulshadii si caamal ugu sheegayo oo cadayso qodobada ay kala duwan xarakada al-shabaab dadana warkii dadka ku soo celisa oo naftooda horeeyaan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam horta su'aal fiican waxa uu jawaabteedu horta dadka waa la kulmay kuwankaas wuxuu dhacay 2009 wala kulanay abid culumaha loo diray laakiin wax faa'iido lagama keenin maxay nimankaanu niman ixtiraafsan in culimadaas culimo yihiin oo ixtiraafsan in maxaan ku yiraahaa diintu ma wada hayso maaha waa niman go'aan gaaray ah in ayagu ay culimo yihiin culimo kale isan jirin in ayaga la soo raaco waxa ka soo haray khaldan yihiin kuwaankaasi gaareen tan kale waxa weeyaan nima u diyaara inay maaragtay meel public yimaadaan oo la doodaan dadka ama doodo maaragtay ala duubo oo la dhageysto ma aha marka aragtidooda ku aadan in kaliya culimo yihiin culimada ictiraafsaneen culimada xataa gaaraysiinayaan oo culimada ay leeyihiin waa khaa'iniin oo
culimmada ay leeyihiin gaalay u shaqeeyaanoo mar haddee nin gaal ku arka ama ku arka inaad khaa'in tahay ama ku arka inaad tahay jaasuus gaalo u shaqeeyaa hadda qofkaas kuma ictiraafsana culimanimo kuma ictiraafsana marka fursad iyo jaanis ama jawi sallaxan oo aqbala in la niqaasho meesha aan kama muuqanin saasta markii koowaad oo maaragtay arrinkaas isku daynana 2009 bay ahayd culimmada loo diray rag waaweyn ahaa oo runtii aan cilmi leh da'na ah waxay kala soo kulmeen mucaamalo waxay kala soo kulmeen aan fiicnayn oo munaasab ahayn oo aan ixtiraam noo sheegeen taas marka waxay noo caddeynaysa in dhalinyaradaas aysan u diyaar ahayn in lagala doodo masaa-isha diiniga keliya ay ka go-an tahay ama na soo raaca ama waa khaldan tihiin markii aad leedahay waa lala dooday waa war weyn oo soomaalidu markii loo sheego ama bulshada loo sheego ay bulshadu u danaynayso ma faahfaahin kartaa Sheekh Bashiir xilliga loo kulmay culimada la kulantay miisaankooda iyo qodobadii lagala dooday oo ay ku gacanseereen inay qaataan sidii saxda ah maqdad sidaan kuu sheegay shir waxaa jiray hay'adda culimadu ay qabatay oo lagu qabtay afteerka gurguurte ama guuleed xatalaydba guddi weyn culimo oo rag waaweyn ku jiraan Sheekh Cali Warsame ay ku jiraan iyo Macallin Maxamed Dawaarta loo naxariisto ay ku jireen baan filayaa umma laftiisa ku jiray la tahay baa loo diray marka meeshii loo baahnaa horta in la doodaba ayaga yihiin dhageysta anaga muxaadaraynayna yaa u hadlaya iyo culimahan ay ka sadar meesha nimanka maamulaya meesha ayaa meesha yimid marka saas baa noo sheegay mar hore ahayd marka haddii meesha loo baahnaa in la doodo oo dad xataa haddii masalan moogta la doodahayo doodu aanay usluub bay leedahay waxay leedahay qawaaniin bay leedahay aadaab bay leedahay labada qolo doodaysa waxay ka doodahayaan xataa guddi dhexdhexaad ahoo maaragtay baa loo baahan yahay laakiin meeshii in ay cawaadada yimaadaan oo loo muxaadareeyo oo loo sharxo barnaamijka ay shabaabka ay wataan iyo buugta ay haystaan ilaa ictimaadayaan bay noqotay meel dad ma noqonin marka xataa niman aada iskula weyn oo cidna wax u ogolayn bay nimanku runtii u muuqdeen walidaalika wax rajo ah intii laga fadhiistana inay ahayd wax lagu khasaaray bay u muuqatay in rajo kale laga yeeshay nimadii diiday taasay ahayd waryaheena ku sugan magaalada Garowe kana hadlayay dadaalkii culamaa diinka Soomaaliyeed u galeen inay nabad ku soo dabaalaan dalkii hooyo lana hadlaan da'yartaas dadaalkaas wuu soconayaa waxaanu insha Allah taala rajaynaynaa dawladda iyo culamaa diinka iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogto isbiirsatay dalka hooyo nabad lagu soo dabaaliyo insha Allah taala intaan anagu halkan joogna TV-ga Universal waxa naga go'an wixii wanaag iyo nabad iyo khayr ah iyo waliba sugitaanka qaranka Soomaaliya inaanu insha Allah taala barmood gareeno waqti badan iyo time fara badan siino waa hagaag Sheekh Maxamed intaanan u gudbin culamaa diinka kale iyo siyaasiyiinteenaba waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa la yiraahdaa markaan dhalinyarada da'da yar waxay ka cabanayaan ciidamada qalaada dhulkii jooga waxay leeyihiin gaalada soo wadateen nabadgelyadii maxaa la sidaasay maaragtay dagaalkan u wadnaa ilaa gaalada dhulka ka baxda kama baxayno haddii nimankaan dhulka ay ka baxaan siduu wasiirku u sheegayna iftiinka yar ee qarannimo ee iminka baxaya wuu burburaya dowladdiina waa tabar yar tahay shicib taageero oo hub haystaana ma jirto sidee labadan waxyaalood xal loogu heli karaa Abdulxafiid horta sidee xal loogu heli karaa waa ka hadlaynaa waxaan jeclahay wax yar inaan uga noqdo su-aashaadii hore oo ku saabsanayd maxaa keenaya inay al-shabaab diidaan wadahadalka ama nabadgelyada waa gartay su-aasha waa in si cilmiyeysan looga jawaabo tafadal sheekh oo waxba xadguduba aan lahayn midda koowaad anu waxaan leeyahay 10 asbaabood baa ugu weyn waa jiri karaan asbaabo kale midda koowaad waxa weeye inaan go-aanku iyaga ka go-in tandiim caalami ah oo alqaacida ah oo dagaalkiisu caalami yahay ay ku jiraan marka si gaar go-aan uma gaari karaan qodobka labaad waxa weeye wadciga daakhiliga ah ee Soomaaliya ma khuseeyo kaliya ninkan waad maqlaysaa tasriixaadkooda in wadamo kale in loo sii gudbo manashan in laga dhigto kaliya meel laga sii gudbo wax laga diyaariyo oo dalal kale loo sii gudbo
midda saddexaad waxa weeye inaanay hadaf u ahayn ama ujeeddo u ahayn dowlad in la taago oo dal la dhiso oo ummad loo khidmeeyo oo adeegyadii bulshada loo sameeyo oo iskuullo xataa waxaad ka garan kartaa hadda dhulka ay xakumeen intaasoo sana janis baa shacabku siiyey hal madaraso male hal cusbitaal male hal jid male hal adeeg oo shacab male qaxooti soo celin male dibudejin male shaqo abuur male yani dadkaagi shacabki inay dowlad sameeyaan oo dad u adeegaan kuma jirto fikirka alqaacida ka mid maaha oo al-shabaab ay ka mid yihiin arrinka afraad waxa weeye guluwiga oo ku talaxtaga diinta iyo takfiirka oo dadkan kaleetoba iyo ummaddanba qofkii markuu arko dadan gaaloobay oo aan waxba la wadaagi karin dowlad wax lama wadaagi karo tafaawud lama geli karo qabiil lama geli karo dad lama geli karo cid kale waxma ogolaan karo arrinka shanaad waxa weeye amniga shaksiga ah oo ashkhaasta madaxda ka ah sida alqaacidaba yani markay iyago adduunkii o dhan la direen oo dadka o dhan la direen muslim iyo gaal qofkii wuxuu ku jiraa amnigiisii shaksiga ah meelna kuma noolaan karo marka dadka o dhan waa inay waxaasoo dhan ku jiraan sida mushkiladda isaga haysata waa inay dadka o dhan haysataa bilkhasab inay u haysato arrinka lixaad waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay asbaabaha dee meesha suldo iyo magac baa ku jiro kama maqna bani aadamku madaxtinimada waa jecel yahay sida nimanka siyaasadda ku jira ama kheyrkeed ku jira arrinku siyaasad kama marna marka meeshan siyaasad waa ku jirta jaah baa ku jira magac baa ku jira suldaa ku jirta oo madaxtinima ku jirta arrinka kaleeto meesha ku jira waxa weeye soomaalidu madaxadaygeediiba iyaguna aan meesha ka maqnayn oo sabab kale ah oo qofku hadduu xataa shay uu qaladkiisa xataa u muuqdo wuxuu isleeyahay maadaa ka noqonayo meel aad ka noqoto ma joogte naar baan ka xigaa iga daa cadaab baan ka xigaa inaan ka noqdo wixii aan maarta hadduu arko xataa in wixii sii xumaanayaan maalin wal oo shacabkii waa kaa hor imanaya xuluul ma jirto dadkii oo dhan kaasoo horjeesay culimmadii dhan kaa tagtay ahlu caqligii kaa teg shacabkii kaa teg adduunka kula wada dir yani meelna kuman qofku ma oranayo war ismuraajaceeyo ama wax kaa qaldanyi ama adiga wax kaa qaldanyihin waxaa ka mid ah oo qodobka sideedaad ah arrinkan waxaa ku jira ikhtiraaq khaariji oo fara cadow oo ama anagu aan ogaano ama yaynaan ogaanine ka shaqeynaya kuma jiro arrinka ugu dambeeya waxa weeye nabadgelyadu sideedaba waxay u arkaa alqaacida ama fikirka al-shabaab wuxuu u arkaa cadowga inay u tahayba oo in nabadgelyo la helo oo dalku dego oo dowladnimo u yeesho taasu mashaariicda inaanay fulinayn bay u arkaan marka fawdada iyo dagaalka adduunka o dhan walidalika fataawaha markaa dhegeysato sheekh xasaan oo muftiga ah wuxuu leeyahay waxaan arkaa waa la soo den karaa kelib waxaan arkaa maamul waxa jira oo dhan in dhulka la dhigo waxaas diin maaha maamulka waa la saxaa lama wada dumiyo wuxuu ku leeyahy ay maamul oo jira koonfurland puntland somaliland kadaland kada kulli waa in soomaali leedahay waa in la wada dumiya waxaan ka ahayn imaara alislaamiya oo shabaabku ay leeyihin tabjiilku hayo waa maxay marka la burburiyo ya tabjiilkiisu waa maxay sideeda waxa weye fawdadaas baan wax ku xukumaynaa ila kitaab baa jira hadda yani qaacida masalan munadiriinteedu ay qoreen oo la yidhahdo idaaratu tawaxush waa in qaabo meesha laga dhiga kulli la burburiya wax walba ay noqotaa sidii qaabadii oo kaleeto duur ay noqota markaa duurkaas la idaareeyo oo la xukumo waxba dhisnayn waxba taagnayn marka taasaaba laga helaya wuxuu ku leeyahay amniga maanta maadaama gaalo dhulka haysato oo adduunka gaalo haysato dee annaga nabadgelyadu ma noo aha maslaxo sideeda waa in xabaddu ognaataa madfacuuna taagnaadaa oo dagaalku saas adduunka u ognaadaa marka taas waa qeyb ka mid ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay yaanan iyagoo dhan wada saarine nabaddiidada waxaa qeyb ka qaadanaya xukuumaadkii soomaaliya soo maray hana ku jirto qoladan walaalaheenu hadda xukuumaddan hadda dhalatay oo aan rajaynayno inay yani dowlad rasmi ah oo dee maaragtay soomaaliya u dhalato ay noqoto oo meeshii laga rabay ka soo baxda taasoo ah inaanay maamuladii imanayay aanay awood iyo xorriyad kaamila u haysan sida aan ognahay inay la hadli karaan inay furi karaan channels ilan maslaxaddan adaa lagaa rabaa dalkaaga waxa gubanaya dalkaaga waa anuma umalaynaayo in masalan haddaadan adigu mubaadarada qaadan dadka kale inay ku ogolaanayaan marka dowladuhu laftigoodu bima fiiha dowladdan hadda jirta naseexadu waxa weeye inay raadiyaan xal laftigooda ciddii lala hadli karo ciddii hal la furi karo ciddii lasoo jiidi karo ciddii wax loo sheegi karo waa inay yani nisbe 10% xataa ha ahaato 10% ha ahaatee meesha ku jirta dadka kalena markaas sidii uu wasiirkuba sheegayey gacan la iskaga qabto aan rabin nabadda iyo wanaagga aan rabin weligeed ba xalku siduu ahaan jiray saan sheegay midna waa fikri oo siyaasi ah
midna waxa weye xoog iyo gacan in la iskaga qabto. sheekh maxamed idriis khayr allah ku siiye waxaa dowladdan hadda cusub oo curatay ka mid ah hadaladooda iyo xukaamtooda markay hadlayaan inay yidhaahdeen waanu soo dhaweynaynaa cid allaale ciddii kasoo tagta dagaalka iyo xabadda iyo qaxarka iyo dhiigga iyo isqarxinta oo walaalahooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka mid noqota. albaabadu way furan yihiin. dowladdu maxay kaloo awoodaa inay samayso inay tiraahdo walaalayaal imaada maahane ayagii uma tegi karaanoo wuxuu yidhi wasiirkii aamin lagama noqonayo, culammadii looma jiri karo aamin lagama noqonayo. ayagii inay kasoo tagaan oo ayagu ay yimaadaan oo dhahaan anagu hubka waa dhigaynaa, dadkeena ayaanu ka mid noqonaynaa, shardiguna inay hubka dhigaan wax dhib badan maaha soo maa si nabad loo helo. waa sax waaye laakiin siday u badan tahay ogolaansho maba jiraan oo nimanka iyagaan baxal ogolayn, laakiin min baabi siyaasa waa loo baahan yahay dowladda inay mar walba ajendaha ugu jirto jaanibka siyaasiga. dowladaha adduunka o dhanna waa shay siyaasi oo macruuf, cadowgooda way la hadlaan. turkiya hadda ojalaan oo xabsiga ku jira bay la hadlaysaa, kurdistaan bay la hadlaysaa, xabaduna way socotaa, wadahadalna waa socdaa. afghanistan iyada oo maaragtay la dagaalamayo ayaa haddana waxaa socda mufaawadaad hoose. taalibaan iyo maraykan baa wada hadlaya, taalibaan iyo yurub baa wada hadlaya, taalibaan iyo bakistan baa wada hadlaya, waa socotaa siyaasaddu. marka waxaan ka wadnaa yani waa in iraada waa inay jirto. ila dalkan inagaa le soomaali ahaan dowladeedood inagu waa in maslaxadiisa iyo deganaanshihiisa ka tashanaa oo aan go-aan u leenahay wixii maslaxadeenna ah oo dalkeenu ku degi karo oo dabkiisu ku demi karo wasiilo kasta inaan u marno. ciddii diidana markaan meel uga soo wada jeesano sida hadda nimankan diidan oo iyagu dee waxbaba aana gelihayn saan sheegnay oo aanu socon ilaa inay wax burburiyaan mooyaane ama waxyaar mooyaane gacan baa la iskaga qabanaya kuwaas. waa gartay baaraka allahu fiik sheekh maxamed waa kugu soo noqonaya. daawadayaal waxaad weli naga daawanaysaan tv-ga universal qeybtiisa arrimaha bulshada barnaamijkan specialka aan ugu magac darnay arrimaha bulshada special oo bil walbaba 20keeda ilaa 25keeda isbuuca ka daawan doontaan tv-ga universal aanu ku qaadaa dhigi doono insha allahu tacaala waxyaalaha markaas danta guud ee dalka soomaaliya ay ku jirta iyo sidii loo horumarin lahaa wanaagga iyo nabadgelyada iyo weliba initiative tv-ga uu qaatay oo ah in la saacido wanaagga iyo khayrka iyo qaranka soomaaliyeed siduu lugaha ugu istaagi lahaa. tv-ga mas-uuliyadda asagaa isa saaray mahad ka gaarto injineer axmed oo asagu fikradda markii hore ay ka timid in dadka iyo dalkeena iyo diinteennaba sidii nabad loogu soo dabaalin lahaa waqti badan tv-ga uu ku bixiyo isla mar ahaantaana dadka ahalka u ah uu keeno. waxaan kaloo aanu fursad aanu ka raadsanay inaanu ka helno wada hadalkan caawa nagala soo qeyb galo madaxweynaha qaranka soomaaliyeed. waxa uu noo sheegay in uu aad iyo aad u jeclaan lahaa laakiin wafdi martiya u joogo sidaa awgeedna uusan nagala soo qeybgeli karinin. insha allahu tacaala barnaamijyadeena dambe ayaanu waqti